waxa weeyaan marka waxaynu ka hadlaynaa waan kala dhigayaa anigu dowladda hoose ayaa hargeysa leh maxay qabatay waxay ku mashquushay dooxii qoladii la doortay dooxii bay ku mashquushay oo dooxaasi waddadee maaha waxa weeyaan 24 saacadood dooxii bay joogaan oo ay ku mashquuleen wadooyinkii waxba kamay qabin meelo yaro taataabteen ay wax saareen kab yar saareen oo sidii berigii hore oo kale ayaan ku arkay meesha waddo ma jirto waddadowladda hoose inoo haysa oo hargeysa martaa ma jirto waa cidla ciirsila marka waxaan leh maayarka loo yeedho an la yidhaahdo intaynu u yeedhno aan nidhaahno war waddooyinka maxaad ka qabataa hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad sare tahayba kolley mid kasta wuxun baa ka dhiman waxna waa u qabsoomeen sidaaynu wada ognahay dowladda hoose dowladaha hoose lambaro waxay maanta qabteen waddooyinka iyo nadaafaddii waa lambar kow ka ah dooxyada iyo guryaha iyo laagaha magaalada mara waxay imaanaya caafimaad darray ahaayeen lambar one way ka shaqeeyeen dadka haddaynan bini'aadamka u mahadnaqina ilaahay uma mahadnaqiyaan waxaan odhan lahaa anugu dowladda hoose way shaqaysaa si mugle oo laxaadlaga u shaqaysa hormuudna waxa u ah maayarka waxaan ku ammaanaynaana waxa weeye waxqabadkiisa wax kaloo aanu anagu ku aragnin maahe waa waxqabadkii weliba hargeysa caasimada uu ka qabtay w hadday dooxyada tahay hadday meelihii biyo mareenka tahay hadday xitaa xaafadihii baa nadaafad helay waxaa kale oo uu dowladda hoose qabatay ninkii magaalada dhex maray waa dhex maray ninkii ka xidhayna waa ka xidhaya marka laga bilaabo dhakhtarka macnaha meesha la yaado baankka weyn ilaa nayuu hargeysa afkeeda oo bannaan tahay waxaa ka dhisnaa carisho kabadhada wax lagu iibiyo kabaha lagu iibiyo baabuurtiyo midba meeshu doonaya dhiganayo haddii aad duurka martaan idinku waxaad dareemi lahaydeen jaamka magaalada hadda gobolku markuu dhacayo waagu maku bari rag baa taagan gaarina baakin ma istaagi karo miis iska da meel la dhigo waxqabad wey jaamkii way ka baxday baabuurtu markii halkaa dhaafto inta jaamka waxaa inoo ahay toonka yara intaa magaalada dhexeeda waaheen intaasa inoo ahay oo baabuurtu ku xubijitaay intii way nadiifiyeenay gaari bilaasina waa taagan yahay iyo taraafikadii hal baakina laba dhiga hadii la dhigaa taarkada laga furaya anu intaasaan ku habliyeynaya waxaan leeyahay waxqabadku kolley marma wada yimaadee istaabistaab u soconaya hadda waxbay qabanayan markaas iyo guddoomiyooduba waana ku hambalyeynayaa waana ku taageeraynaa waxaana inna kale naga fiican inaan wixii aynu la qaban karna la qabanayn taas waa qodobka dowladaha hoose iyo maayarka